asagoo meeshii marinaya xabada ku bilaabatay xabada ku bilaabatay dee ilaahay asigu waa badbaadiyey laakiin dee gaarigii baa gaarigii meeshuu ku baabaay isagu baxsaday markay baxashii bilaabatay gaarigii waa walqarxiyey ba askarti kale daadata isagana darro bay u baxsadoon xabad bay ku dhimi geedaas u jiray bilaahay ka dhacday bila gaarigoo maalinta meesha wax loo dina dhalaalay meesha loo guway yaa loo tegay marka waxaan waa dhaqan etoobiya etoobiya inay diyaaradii afduubto oy gidhaashahaan u kaxaysato waaskasa waa dhaqan etoobiya waay marka diyaaradahan ayagoo airbortka jooga yaanji loo tegaa laleeya maanta laba diyaarood bar noocyada loo qaada xagee la geen wada waxa waa kambani dadka etoobiya u aada shacabka etoobiya u adeega yaa adduunkaba may waad qaadaysaan diyaaraddaa ka war hadday saad u caga dhigato hal geentaa lagu dhufta ka war waa sumcad waxba soo gaadha kambanigan wagartay kambanigan una u kala saareen shacab iyo ciidan una u kala saareen waa gartay marka dhankaasi dowladda etoobiya sumcad waxba weyn ayay kasoo wajahday dhanka kaleete etoobiya diyaargarow weyn bay wadaan diyaargarow weyn oo ciidan oo ku wajahan dhanka badaha iyo maaragtaye xaaladda cakiran ee ka taagan ama khilaafka u dhexeeya dalalka soomaaliya iyo etoobiya oo waqtigu isu guraya waxaad og tahay waqtigu aada buu socdaa bishii december ee lasuu qabtay ugu dambeynteedii oreer etoobiya bari kusii dhowday hadda haafasi dhammaanaysa haafasi baxaya haddiiba ay bishani dhammaato laba mid may noqon ama etoobiya adkaan ama soomaaliya adkaan hadduuna isbeddel degdeg oo kale imanin hadduuna imanin etoobiya weli heshiiskii m o u da kamayna laaban mayna ka laabanin waqtiguna waa isuguraya ciidamada amis inay baxaan ayay qaramada midoobay iyo midooga africa usoo jeediyeen maalinkay january cota ciidan dowladda soomaaliya waxaale waxaad soo gudbinaysaan listi ciidanka gudahi soomaaliya gudaheed jooga oo mushaarda lagu siiyo tiradooda ayaad soo gudbinaysaan soomaaliya etoobiya hadda listiga kuma jirto dalalka ciidanku joogayaan qaramada ma loo gudbiyey etoobiya waxay ka mid tahay dalalka baxaya inaan mushaar qaadan doonin marka dowladda etoobiya haddii ay mushaarka ay ku qaadan jirtay ciidankeeda soomaaliya jooga akoonada dowladda etoobiya kusoo dhici jiray haddii ayna sii diyaarsan danta ay leedahay danta ay leedahay waxay tahay wax ka weyn ay leedahay inay dagaal qaaday rabta inay dagaal qaaday rabta sababtoo taa uma cunto mayso waxay rabtaa dekad ay leedahay inay hesho oo maraa haddana afduub ay samayso afduub ay samayso maxay tahay maraakiibta soomaaliya soo galo dhan waxay rabtaa dekadda etoobiya keliya inay soo maraan oo cashuur laga qaada de meesha waa marin biyoode markab muqdisho iyo berbere iyo kismaaniya tegi kara ma balaba markuu ta etoobiya mara cashuurta ku bixay iyo kismaaniya ay waa saas qorshaha etoobiya doo noocaas waxay rataa maraakiibta soomaaliya dekadeed yimaado inay ta etoobiya ay noqoto number one xataa ummadda soomaaliyeed inay dhahdo dekadeed nabad bisad wax kala degi kartaan oo dekadii kale ay cunaqabatay kusoo rirto oo muqdisho laga degi waayo baydhaba laga degi aan dhaho kismaaniya laga degi hadda iyadoo dekadba ma lahayn dhulkii soomaaliyeed bay rabtaa inay xoog ku qabsato ah waxba sawir xisaabaad bay isku dhufsadeen xisaabaad iyo etoobiya isku dhufsatay marka waxaan arkayay kulan ciidamo aada u tira badan oo wasiirka gaashaaniga ee dalkaasi etoobiya maama caisha iyo taliyaha guud ee militariga dalka etoobiya ay la yeesheen ciidamo kulan ay yeesheen oo casharfna meesha lagu sameeyey hool weyn buu ahaa waa sarakil wey sarakil waay waxaa lagula dardaarmayaa sanadkan ee shaqo badan inay taalo etoobiya ama salaankay ka dhicin ama barwaaqaday geli salaankay ka dhicin insha allah ma fahamtay labadaasaa lagu talay gacantiinu wax walba ku jiraa baa laleeyahay marka halkaasi diyaargaro weyn baa ka soo cedisaba waxaa la arkaya meel xaflad weyn oo heese laga qaadayo oo wasiirka amniga dalkaas etoobiya uu horta ciidanka hortooda uu si fiican u dabaaldegayo oo laleeyahay sanadkan waa sanadkii horumarka waa xisbiga b b oo ka midha dhalanaya riyadiisi aad inuu dalkan barwaaqo gaadhsiiyo ciidamo la tilmaamay inay ku dhow yihiin ilaa 100 kun baa ku sugan xadka eritoria weliba gudaha usoo gala ilaa 100 kilomitr ciidanka eritoria dhanka eritoriaha ma laga yaaba kuwaas inay xabad ku ridaan mise kuwaas waxa weeyaan aabow ka yar iga celiyo ka weyn ugu soo daaweyay maya eritoria etoobiya xabad kuma ridaysa hadda etoobiya uma diyaarsano inay eritoria xabad ku rido sababto taa meel jilicsan ma haysataa meel jilicsan hadda waxaa la ii sheegay warbaahinta deegaanka axmaarada gaar ahaan warbaahinta axmaarada ku hashay dalkaas etoobiya dhammaan waxay baahisay dowladda soomaaliya iyo jubbaland dagaalka u dhexeeya ay baahiyeen waxay leha dalka soomaliya oo 91 dib ugu laabtay dagaal qabiilo bilowda dowladdii soomaaliya iyo maamul goboleedyadi oo dagaal ka dhex qarxay bay leedahay dagaal laba ciidan ah ayaa dagaalamaya soomaaliya way burburtay bay leeyihin soomaaliya way burburtay way bumbuninayaan ha waxay bumbuninayan waxay leeyihin hadda ogow dagaal ma dhicin dagaal iyo dagaalo hore intay soo qaataan iyo beela dagaalay iyo waxaa lagu leha waa labada ciidan dowladda soomaliya is dagaalay dagaal baa la baahinaya xabadoo qubqaadas yaa la baahinaya etoobiya oo caadadeeda waxay ku leedahay
Soomaaliyo intii yaraydna ay kala aragtay intii yaraydii ay kala aragtay marka waxa helay fursad waxaan u helayna arintan aan uga faa'iideysan bitumeelka uga faa'iideysanayaan oo ku doonayaan in ay maartay in uu Soomaaliya ku qabsan su'aal marka waa sugeyna waa la kala bixi tiir garoob waa socda ta xasan nasu itoobiya noo difaacilaysan karna ee waa su'aashaan rabay inaan ku weydiiyaba madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya xasan sheekh maxamuud iyo xamse cabdi barre inkastoo awooddoodii isugu geeyeen ninka Jubaland xasilinteeda hawlaheeda isbeddel halkaa ka dhaca ma isleedahay Itoobiya way la faltami karaan oo ragga wax weeyaan waa rag culculus ma isleedahay inkastoo aad ugu soo horjeeda Xamse Cabdi Barre iyo waliba madaxweynaha aniga ilama aha inay u diyaarsan yihiin inay Itoobiya iska celiyaan ama qorshe midnimo oo ummadda Soomaaliyeed inay wataan ilama aha xoogan xasan sheekh maxamuud sawir waxa xustusay sideed ku soo laabataa 2026 سيد كرسي ديب أو جسوا نقوم كرتا يستسوي كله لكن مونا يستسن دل كان إنه عدو لا يهي إن من دم الله بهني إن لسوت أمري الله بهني نول ميش إن لو بق لورها لجلي الله بهني مونا يستسن لكن حسن وحيس تسوي كله كرسي سيد جسوا نقطع حمسنا وانا لقف في عيني هاي معها حد كودا من ملف وحكم فيري كلام مع حمس ملف وحجم وحكم فيريو وده هو 4.5 سومالية حمس 4.5 وكلنا حسن مكينن حمس وانا تاجر واقصد dadkii saakeen hadduu la soo imaan lahaa ilaahay calaf u qorina walaalkoo kale iman lahaa 4.5 ku yimid ra'iisul wasaareyaal badan baa ku horreeyay dhammaantood mayna dhici jirin waxa hadda dhacay inuu dhaco hadda waxa arkay cabdiraxmaan shakuur ninka aqoonyaha ka khayr allah siiyo waa nin professor ah waa dadka u baahan in laga faa'iideysto waa dadka bas ee fahmi kara soomaali midowda maskaxdeeda haya waa soomaali dimuqraadiya soomaali sharci kula baxa wuxuu yiri haddaan sharci yara nabi oo sharci cadaalad ku kala baxnaa soomaali nin walba wuxuu halkiis ayuu ku dhirtay xaqiiqda sida dhabta waayay on qabiil iyo qabyaalad aan la fiirin bin on qofkan qabiil la wajib waxa aad tiri nin khalad ku jiray nin khalad ku difaacay oo ku dhig inuu khaldan yahay ogahay laakiin danta reerka ay ka dhaxay halkaas ina khaladka daan maanta khaladka ku difaaci waayo meel cala laga qaado laakiin xamse wuxuu garan waayay dadka khaladka walaalood ku difaacay waxay gartay mu garan waayay hada wuxuu yiri hada cabdi raxmaan shukur balayaa wuxuu yiri xamse sharci baa la soo wadaabiro baarlamaanka maalinta la marayaa bir dhammaan markaad aragtay bir hal meel awooda xamse ku jirta maanta hadii lagu dhigo noo xilka walaaqa uu dhig kara bir tumeel cuskado ma waxa ay u galnaa si joogo oo bilaash lagu hayso ma dhig kara bir asagoo in dhalaan u ridig bixir aa waa soo cashayna hadu xasar oo wiilka cadawta duu yadro ee xamse wiirida ka bax ee marka cashayso ee wiil ninkana meesha yaan ku soo wariyaan kugu bedelay sharci ku doodo ma garanayo bir waxa la ansixinayo siisa qofku waa inuu ninka ragga hadduu kursigiisa difaacdo oo sharciyad uu sameysto uu wadanka ku sii joogo ku doodi karo oo ninkan aad wada shaqaysan hadana kala shaqaysanaysan adigu waa wax la gartay wiil xamse wuu iska daba socdaa mooyeena wiil dad cilmiyeed ka qayb galay wuu iska daba socdaa xasan mooyeen wax sharciyad ah hadda wuxuu ku leeyahay dastuurka la ansixiyay wuxuu dhigayaa saacad kasta inuu madaxweynuhu dhigi karo telefoon xataa uu ku wici karo uu dhigi karo xilka waa kaa qaada sabab xataa baarlamaan iyo sharciyadka dadka loo sheegin in la dhigi karo ra'iisul wasaareyaal usbuuc ka hor xilka laga qaado oo si hoos intuu u yimaado tani ma kugu bedelo nin kaloo xafiiska fadhiyo la arko odaygu maba ogaba marka wuxuu yidhi meeshi laga soo dooranayay hadda xasan buu garabku xasan oon ognahay biru inuu khalad Jubaland ku weeraray hadda oo dantiisa ku dhaxarko isleeyahay waa in la helo maamul daarood oo laga codeeyo ilaa haddii labada maamula daarooda maqan dalka doorasho qof cidda kuma cidna ma yeelayso adduguna ma yeelayo sababtoo tahay adiga wiil bas dooratay daarood marka madaxweynu ma daarood madaxweyne kala ga dooran karaan laakiin waa in la helo hadda marka la leeyahay axmed madoobe oo saxiix ee maata doorashooyinka waxay ka dhigantay Jubaland Puntland adaa matare ka dhigantay sawtay inta aroo duqalin wax ku duugo oo madaxweynaha sheeganay kuwa kale sharciyadii hore ee caalamka ay soo gudbeen sidii cunu qabtay intoo kale afinta deymaha oo kale ahmed saxiixi butla lama weydiinin waxay sharci u noqonaysay wada waa 4.5 faley ma baad marka hada wuxuu yiri ninka xamsa la dhaw tiisina wuu curaya tiisina ma ogu marka xasan meesha dadka ka dibal uu wardaa waa inuu helo nin yes man ah oo halkaasii hadhow doorasho qof iyo cod uga qabto asna soo saaray xasan inta soo saaray wuxu dhaniyo ama xilkan ka anaa guuyey mesh xilka ama ka qaadi ama keen ama cod keen dad aqlibeeda uu cuday aray xasan hadhu loo baahan gulay Puntland iyo xasan doorto way soconaysa yaani xasan kuna adigu xasan ku qosanaya ma fahant kadib nagasti Jubaland markii saa loo cuno Puntland waxa la isku dayay barnaamijka ciidanka nuciiso kale tah in qaraalasta laga sameeyo oo sida in diyaano kale tah la isticmaalo ciidama laga dajiyo laga dajiyo marka dad xabada la isku riyo fowdo ay meeshii noqoto yaa la isku dayay marka wuxuu Jubaland waa buundada loo maray xaafadaha daarood ma fahanta marka wuxuu xamse asagu waxaad moodaa wiil xasan inuu wiilkiisii yahay
ورولي كتير أبي وقت جوين ميزة وبحر واسع صدري تنت هذا الرعلا تنت هذا يا الرعلا مركب حمسو كوكيري وحمساسان يعني أنا لوكا بها لدى المرة جاية وكنت المامي حمسن أن لس عن واقع رتة سومالي أديات بدو ما سنتهاي داود يا الحبين تاني فاقد هذا إماها أيين وكوكونا ندينا إنتين وكل مدونة متكن مدلم هذا حدا كي تجينا سيدايو نبتقلي